anagana noo farxada inaan wadana badawada barnayna ka maamulahan 25 sano xinayd sidoo kale deegaankana farxad loo tahay in 25 sano oo ay masaajidkii Ilaahay ku cibaadaysan lahayeen aan gaari kareen cabsi iyo amni darro awgeed in maanta iyaga oo ku raaxaysan wadadaas ay gaaraan sida ay sheegeen maamulka dawladda hoose ee degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa wadadani oo xidhnayd muddo ka badan 25 sano ayaa maanta waxa banaysay dawladda hoose ee degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa iyagoona ka waramay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay ka mudan jireen isla markaasina ka soo gaari jirtay shacabweynaha ku nool xaafadda Guulalla ee degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ciidanka dabdamiska qaranka Soomaaliland ayaa iyaguna waxa ay baxtiyeen dab qabsaday kaymaha iyo geedaha xidha wadadaasi ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee degmada Ibrahim Koodbuur mudane Maxamed Iimaan Maxamed waxaan ku suganahay mid ka mid ah xaafadaha degmada Ibrahim Koodbuur oo la yiraahdo xaafadda Guulalla agagaarka Golis jaamacadda Golis amba garoonka Turkiga halkaas oo xalay dab ka dhacay oo garowaa halka kayma noqday runtii saameyn weyn ku yeelan gaaray dhammaanba dadkii deganaa areadaas runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada dabdamiska qaybaha kala duwan ilaa taliyaha ilaa hoggaanka ilaa howlgeliyaha ilaa ciidamada qaranka oo runtii nagala qayb qaatay si xoog leh sidii aan u demin lahayn dabkaas runtii waxay hawshaasi noqotay markaa in goobtaasi ay ahayd goob kayn ah oo garowgaasi kayn ka dhigay halisna ku ah dhammaanba deegaanka ama dadka degan areadaas iyadoo naloo sheegay in masaajidka xagga halkaa iminka wadada wata la banaynayo masaajid baa halkaa iminka ah dhinaca bariga masaajidkaas dadkaas waxay sheegeen in muddo ilaa iyo dhowr 20 sano aanay xagga u tallaabin oo ay wadadaasi xidhnayd balse aanu xalay markii aanu aragnay in arrinkan ay halis yahay deegaan ahaan iyo dadkaba in aanu degdeg cagaf cagaf subax u gelino alxamdulillaah way noo suurtagashay hawshaasi saakana waxaan ku waabariisanay oo aanu nimid halkan hawshii iyo ballanqaadkan u sameynayna waa naga bilownay sidoo kale dadka deegaanka ugu dhow halkan waxay noo sheegeen in dad mararka qaar ka loo soo dhigi jiray carruurta sidoo kalena ee areadan ama meelahan ahayd meelaha ay gaboodka u ah dadka tuugta ah oo dadka lagu baaran jiray alxamdulilaahi rabbil caalamiin waanu wadaynaa howlgalka wadabaniinta intaanu ka gaadhayno wadooyin jidcadayaal ah oo isku xuraya dhammaan xaafadaha ay ka koobantahay degmada Ibrahim Koodbuur taas waa waajibaadka iyo hawshan la saaran ee mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaanba ee degmada Ibrahim Koodbuur waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada degan degmada Ibrahim Koodbuur inay nagala shaqeeyaan horumarka iyo howlgal kasta oo ka jira degmada Ibrahim Koodbuur sidoo kalena wixii allaaliyo wixii dab ah ay la xiriiraan maamulka degmada iyo ciidanka kala duwan ee dabdamiska iyagoo kala xiriiri doona insha allahu tacaala nambarka gaaban ee 90 waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in barnaamijkan horumarinta caasimadda ka socda aanu ahayn degmada Ibrahim Koodbuur uu ka kooban yahay dhammaanba guud ahaanba caasimadda Hargeysa oo lagu tartamayo xagga wadabanaynta xagga qurxinta caasimadda iyo sidoo kalena wada shaqaynta horumarinta dhinacyada kala duwan marka waxaan ugu baaqaynaa maanta waa maalin runtii annagana noo farxada inaan wadana wadada banayna ka maamul ahaan 25 sano xinayd sidoo kalena deegaankana farxad loo tahay in 25 sano oo ay masaajidkii Ilaahay ku cibaadaysan lahayeen aanay gaari kareen cabsi iyo amni darro awgeed in maanta iyaga oo ku raaxaysan wadadaas ay gaaraan waanaanu shaqaynaynaa Ilaahay idimkii qarankan u shaqaynaynaa dadkana waanu shaqaynaynaa horeyn Ilaahay mahadis kale maanta waxaan arin ka fulinayaa howlgal dab ka dhacay kaymo isqabsaday ilaa xalay ciidanku ay ku jireen saaka u dambeysayna waxa weeye dab baaq soo noqday annagoo shaqadii waajibaadkii qaranka gudanayna halkan waxaan ka sameynay howlgal annagoo baktiinaynay ka hortaginay dabkaasi inuu ku fido waxa weeye guryaha u dhow uu gaadho sidoo kalena kaymaha iyo waxa weeye meesha xidhxidhantay ee dowladda hoose ay banaynayso ka hortagnay inuu dabkaasi waxa weeye u dab halis noqdo ciidanka dabiska qaranka ku guuleysteen waanay baktiyeen haddana waxa shaqadeedii wadata shaqaalaha dowladda hoose oo waxa weeye waajibaadkoodii qaranka iyaguna gudanaya waxaan ugu baaqayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa gaar ahaan degmada Ibrahim Koodbuur especially qaybta waxa weeye staad hooska u dhow inay ka taxadiraan waxa weeye hadday dab arkaan ay soo garacaan lamarka gaaban ee 990 aaga ilaa xaradibida ilaa kooraha masaajidka laga galo ilaa halkan inta ka dhexle 4 ilaa 8 saacadood oo fusuq wax dadka yimaada dad waalan baa yimaada oo doonaya halka cad inay halka xashad la soo fadhiistaan intaan halka kaga ridi rasaas ciidii ka badnayd intahay
طب كاي مكوا واحد دليل كده فدي هل كاي كبر سنتي وآد له تولي هل كاوليبا ده قش كاب بدن كيس وقصوب حي جريان هرت قش كاي حلت طب كدليل بس أنا القصص صار هل مر كاي مك لكن هدي أي بناناتي وحنا نقول تحديرنا واحد مولد يكو هل قال لك هنا قف كسيده وين لوجي مادة أنا جو كمل الشغالة وينها دك مدي فين كودبور وحنا هل كان كل شيء يعني إلهي مهدي أي تاي ماشان آن لقطه هوي لسکو که لو این مهندوریاش قربون که امنیت را دا اوعد کسترد کوه هید و حیله گریسی مملکی تکمیل فرهنگ خود بر او شکل دادی هید کن آمانه سید ولکسن ایوش شقیل هذل او هذل او هذل او کو هذل بیشی آوردن دو دلار او کلیه کدرسو فرینک استو آدرتانا و کو بلش هذبا سیاد وش بتو ادیگ کافیه فلان گراع حدیق سدید ابر سدید افرگیز اما حدیق لبا ابر لبا افرگیز استعمال شرکت دو دلارن یک سومالیه. دهبشیل ولی چند قاضی اسپتال کتکنولوژی ادا کونه فضودین یه هنگ کار لعاق دریکاتو و حاو حتی کوسو کردی این مرکار لعاق دریسو اد کو بهین کارتو کار کایگا بانگیگا دمان حرمه دهبشیل قاره دیرو. ابک دهبشیل و اد کلاسو دگی کارتو پلی استور یا اب استور ایا کوسه لی این میل کست او اد چوکتو اد لعاق هست فضودو کدریکاتو. سیداکل وبسایت کد دهبشیل ایا سی فضود لعاقو کد حدریکاتا گوب کست یا کور کست. لعکست او آدرتو و حوقف کرد لعکت او درت سی که مجدوه دوکیه لیا آدیگ ایده به موبایل کیسا گانتا و حلاقش رو بکرای کن کیسا بانگی کد دهبشیل اما با حوقه قاضن کرده ما بر لامه دهبشیل دنیت دعال دیده دهبشیل حول فضای دیها جمالی دید.